marka sida aawadeed waxba yaan lagu mashquulin waxba inta Soomaaliyeed yaan la gurin inatani macnaha Soomaali way dhaleen abtiba looyi laakiin yaan lagu sii taraarixin dadkii ku mashquuli jiray dadka jirkooduna ayaguna way hareen waxay ka oran lahaayeenba marka sida aawadeed waa inaan aanu kor afkeena Soomaaliga aad ayay u baratay taa abti in xun laga baray dadka laakiin abti in wanaagsan laga baray afki bay naga baratay dhaqankan ku xigsiineyna inaa ku mashquuli mayna inanta ku soo dhaweyn mayna jirkeeda laakiin nagu waxaan ku mashquulaynaa ereyada waxaan sidoo kale ku mashquulaynaa meesha wax lagu soo duubay assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti waxaan wanaagsana khayrta qaliga meel kasta oo ka dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawan soo jeenaalkeena alaabar cawl bilaa hadii aad ku cusub tahay daawade oo taamir ku gursan la kulanto soo dhawow adigoo nala wadaagaya subscribe like share comment wa hagaag barnaamijkan wado ama maanta muuqaalkan inoo wado ee shaashada ku soo aragteen intaana ka gudagelin waxaan idin xasuusinayaa Al-Fanaan Maxamed Saciid BK macnaha de maxaan macaan hilaa cabaas sameystay Safwaan hala cabaas sameystay Gulad Simbaaba sameystay sidoo kale waxa sameystay Dayax Danuusha sameystay fanaaniin badan oo saasa ayaa Kiin Jaamac cabaas sameystay channelay wada sameystay marka Maxamed Saciid BK-na maxaa meesha ku reebayti haahay isna channel ayuu sameystay waa channelka barta ka muuqda waxaan diga codsanayaa linkiga xagga hoosan soo dhigaya waan ogahay Soomaalideena ma karkan qof wax furtay ama qof wax sameystay way ka wada dubo kubiya kulli magacyo badan baad arki doontaan iyo channel badan oo caawa ila baritoore la saasayo la sameyn doono marka la arko channelkan marka saa awooday channelka rasmiga waa kan linkigana xagga hoosan idii soo dhigaya marka xagga hoos soo booqda subscribe la sii dhaca haahay halkaa u sii talaaba aad iyo aad baan u mahadsantiin inta kadib hadaba muuqaalkan maanta ino wada wax weeye Cabdiraxmaan Haydiid Oday Al-Fanaan Al-Abwaan Al-Xamayste ahay ha socota hawshu sidoo kale heestan waxa la qaadaysa Hirit ayaa leedaa marka Hirit kul dad badan way isweydiinayeen magaca sidoo kale dad badan inanta isweydiin badan ba ka dhalatay xagga magaceeda ayda shakhsi ahaaneed cidda ay tahay dadku isweydiinayaan marka waxaan doonayay inaynu ka hadalno heesta reactionkeeda yeenata sababta magacan loogu bixiyay yeenatu haahay macnaha halkay ka soo jeedo macnaha qabiilka maana laakiin deegaan deegaanka ka soo jeedo intaa uu ka daba tagi doonaa balse muuqaalka jiclaan la horta inaan ino bilaabo muuqaalka wax soo galay waqal studio bal hadda haahay loo kala bixi maayo daawasho haboon director ka xaskala Mustafa Saleeban aad baa ku salaamayaa haahay boqortooyo وف عليك هب كلاب لعبي فوري ده إيش قياسك إني عادي ما نهرتها يريدوا حس كل عبد الرحمن عادي ده ضي سجى أنا كهيس هي ماشى هاي وق صنع بيها بوان لحقوا حس هاري مختار سجنا حلي keep going موسيقى حف كأنتي سؤال تجي مرة دعية يا موسيقى حركة غانا وف فرينلي هاي لو كلا بيح ماي مقال كنا أنا هذا الكريم ماي سجنا بال ahay ween dul yaaci doona ee baad aan ku soconno adan ku jecelahay jecelahay adunku nafku kalba oo kalba ku eeganayso aza qalbigi urkayga hanto adaan ku jecelahay adduunka nafko galba ku eeganayso adaa kun kiyo adduunka macnaheedu in ku noolnahayba kaliya baa ku nool haahay horta meeshan aad bay qurux badan tahay quruxda meeshan the witcher heesa badan oo kale lagu soo duubay balse meesha waxa ka cantay soo latay waqal studio macnaheedu waqal studio han halka ka dareemaya inuu dadka dalka jecelaysiinayo macnaha fanaani badan waxay u tahriibeen oo ma taagnaan in ka sheegi kareyni sidii ay deegaan sidoo kale u qurux badan ay u heli lahaayeen wallahi waa arintii soo wariyay ay aanu noqon lahaayeen marka de meel aad u qurux badan oo shidanahay de ka soo muuqan lahaayeen sidii awood halka waxaad ka arkaysaa in imika dalkii loo wada hanweeyay
ee meesha waa sheekh ee sooraan baa wuxuu yiri niman sheekh hore u marin waa baqbaqaya wallahi waa fintiis wariya inta sano wax iga sheekh soo xigtay marka sheekh ninki arkay u baa arkay ninki kalena kulli markuu saada mar waa baqbaqi doona way ku soconayna afkana kama dhiga amaantaade waa yahay een moora karna Cabdiraxmaan Caydid oday wuxuu abwaan haado wuxuu la xamasaaro wa soo rogaal celiye sidoo kale dhar isku eeg bixineen isaga yeenanto een enanto waxaan idigu yiri waan diga daba geyn doonaa enanta hirad ayaa leeyada waa inaan Abdullo yahay ee waa reer Itoobiya anaha ahay waa Itoobiya ana cid Itoobiya ka sii tahay ma si sheegayno ma fiicnaan qof kale siira farfaro laakiin deegaan Itoobiya ay ka soo jeeda macnaha marka ma aha Soomaaliyeed ee laakiin Soomaalidu abtibi u yihiin ee halka taa maganka kaga imaado dadka qaar waxay lahayn waxa shaar iswaalka loo xiray ee waxa dharkana xiran tahay adeer waa fanaanad waligeed bay jirtay dharkana waligeed bay xinaan jirtay Soomaaha marka Cabdiraxmaan Caydidoodan bay hees wada qaadayaan ee wax kale oo meesha ku jiray horta ma jirto ee macnaha haday aan Soomaaliyeed ahaan lahayd Cabdiraxmaan Caydidooda burka ugu horeeyana ku yiriin la wallahi waa fintiis wariya la saba way fanaaniin li jira marka ma filayo ee fanaaniin ama hablo Soomaaliyeed ama dad dhaqankoodu sidan oo kale macnaheedu kala dhaqan duwanahay Itoobiyaanka iyo Soomaalida qof waliba dhaqan buu leeyahay inaga dhaqankeena Itoobiya ma kale eegayo taaqasba u yaqaanaan oo dad badan baa qasay u aqaana inaguna koodan taaqasba u naqaana marka mid waliba dhaqan buu leeyahay marka ha socoto hawshu weeye loo kala biximaayo balse ereyada iyo muqaalka hadeenu ka sheekeyno waa super heat sida isku haystaan iyo meesha soo loo soo toobay adan dunidaba kaliya ka aamine waa yeenan isagaad kaliya dunida ka aamintay laakiin waxaan tusayaa sawirkan idii hor yaala macnaha part time kanan ay ka hadlayso dabeedada dambe waxa aad dareemaysaan meesha inay wada marto wadadii hore ee sheekh weey wadadaasi waxa ay wadada imika la maro wadadii ka horreysay macnaha ma fahmaysan laakiin sheekh way ka horreysay wadadaas ka horreysay wadawgi saxda hawaka tan sheekh ayaa raada taana dawga ayaa loo jiray marka dawa ka dawun sidoo kale way sawtaa wax dawo loo yaqaan meelba meesha ay ka dheertahay ahay marka wadadaas oo wadadii hore ee laga soo guuri wallahi waa fintiis wariya sidoo kale waxa ka dheeragtara Mustafa Saleeban kulli baskiilada action care cusub macnaha action care aadka u shadani inaba caadi maaha macnaha hindi hindi amal ma garatay Soomaalidu hindi ma jeli karaan bande odayba ajilayba waayahay ana Cabdiraxmaan iskala bixin caadi ku jira macnaa iskala bixinta waa qayb caafimaad kamida hawadu qaadanayay jawiga qayb kamida sababtaas isku kala bixiyay sidoo kale waxaan ka tirin karaa inta muruq u leey macnaa gym tu badsadaan filaya waa yahay ee anagu hana qad qaadin billaah aleek een de waxaan ora karnaa habka loogu shaqeeyay inaba caadi ma sababta digrafina fanaanka ku dhacay waa key waan baag weyn baa la sawada dhigayaa yala love you in the other caadi naga dhiga rago gym ta badi aad luun iski spaage jicuriyin inatan way Itoobiyaanad ayadoo Itoobiyaanada afki aanu dhalanin bisin ugu heesaysa aanu iga cod macaanaysaade oo sababta eriyada qaar ma baan kareen baan filayaanu ee barka Cabdiraxmaan Caydidooda sababta inatan u leeyahay waxaan oran karaa inuu dad badan oo dhalinyaro badan oo af Soomaaliyeega yaqaano Soomaaliyaayo leewan heesaynaayo hadaladii ay ku heesayeen karila maana inuu leeyahay dadar waatan Itoobiyaan bay leeyahaysa ilaahaysa ahay idinkuna idinku afki sheegan inaad buu bataad ahaysa codka naga geejiyade sasaylat ahay ha socotaa ushu bal hadaba halkan waa sheekh imisa face aya kamaradan ama muqaalkan loo soo duubay bal face kan waa sheekh bal waxaan doonaynaa inaan dul tagno face ka labaad macnaa wajiga labaad ee bal muqaalkan loogu talagalay 8 mirir buu soconayaa
inoqo waayahay wixii lagu noqon lahaba marka muqaalka aad arkay siduu marayo waa halka ay labadoo fiinayaashi xulay yihiin horteenanta ayada wax weyn xageeda kama aha een ina Soomaalida ahaan lahayd waxaan baan oran lahaa laakiin sayid weynay Itoobiyaana een abtina loo yahay marka ahay halkadku walaac ka muujin waa barta balse waxaanu ka raacayna habka wuxuu soo jireen ama habka ay wuxuu soo dhaweeyeen ee kulli fanaaniin badan ba jirta oo oranaya waxaan doonaa reer Yurub inaan yigsano waabileen Soomaaliyeed shari suul soo xiray aha oo aanu la garanayo oo saacabka loo tumo wiliiba ay isagu sadee ahay Cabdiraxmaan Cadiidoday waxaan oran karaa de ina Soomaaliyeed macnaha de dharkii intu ku bixiyay iyo hidiyadii dhaqankeedii dharii shari suul oo muuxirin taasina oran karnaa ee halka waxay inooga muuqatoon inantan heeso hore ay soo qaaday sidan ayay ku soo qaaday sidoo kale inantan hadaan indiga daba geeyo waa inantii sisladii ku jirtay suldaan seeraar ee ahayd ee ka socotay jeneraalka Cabdi Askari inantii bilowday ayay ahayd sisladda haasa wala makalin sida goobi iyo cadkeed waa heesti sida ahayd adigu waa inantii ugu horeysay baad qofkii koobaad ay u soo jawaabay ahayd qofkii labaad wuxuu ahaa Munir sida aawadeed waa tii Nairus ee Saharakin ee fanaani badan ay ka soo qayb galeen oo caana ona bartan ana ku tirin kareen marka sida aawadeed waa inaan aanu kor afkeena Soomaaliga aad ay u baratay taa abti in xun laga baray tu kara laakiin abti in wanaagsan laga baray afki bay naga baratay dhaqanka ugu xigsiineen inoqo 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 yaha mitaanir ko odo inoqo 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 itini buurti baa laga yimi dhagxaanti baa laga yimi waxa la maraya face-ki labaad oo ahbad ana badduna aad ayay qurux badan tahay een wili alaana habka loo duubay habka loo jilayo ereyada iyo waqtiga la galiyay heestaasi aad ayaa looga shaqeeyay oran karnaa macnaa waa la isku tagay waa loo dhinyibay oran karnaa marka halka waxay nooga muuqataa horta mid hadii anigu aan ahaan lahaa maanta ana ama noqdooday dhaqameed ama wax kale baan noqday hadii aan maata aan noqon lahaa qof masuula oo xil haya macnaa waqool studio iyo teamkiisa waan u yeedhila sababtan ugu yeedhila wax weeye qurbajooga iyo dadka Soomaaliyeed ama dadkeena reer Soomaaliland ee macnaha aaminsan inaanay dalkeenu qurux badnayn ee aaminsan dalkeenu inaanu bilic lahayn ee aaminsan dalkeenu inaan waxba lagu duubi karin ayuu tusay in dalkeenu bilicdan leeyahay qurux badan yahay wanaagsan yahay qof waliba sidii uu ka dhigto uu u noqonayo haahay tayaxmad waa inage macnaha ma aha dalka ii ahaw udgoon intifaax loo inoqo midan inoqo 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 midan midan abidkay la jiro inoqo midan abidkay la jiro waf calayk een abidkay inoqo midan la jiro inoo ku mashquuli mayna inanta ku soo dhaweyn mayna jirkeeda een laakiin nagu waxaan ku mashquulayna ereyada waxaan sidoo kale ku mashquulayna meesha wax lagu soo dabeeyo waxaan sidoo kale ku mashquulayna habka macnaha looga shaqeeyay muqaalkan in meel kale gadisan la geeyo taasina ku mashquulayna ee macnaha kuma mashquulayno dadka jirkooda kuma mashquulayno ee heblaay halka qaawisay ama halka kale ku soo dhawey si dadka qaar ay qaanaan marka laba face bayna marayna waa face-ki buuraha face-ki badda bal hadaba face-ki hooyiga fanka oo lagu soo guriyay noqday banyada duu istaagi doona bal hada muqaalku wuxuu soconayaa state mirror waxaanu marayna saddex mirror ma dhawo oo fari kama qodna shan mirror ba haray bal shanta mirror qayb kamida ayaan soo qaadanayna aan u soo qaadanayna un bal face-ka kale waxa uu kaga duwan yahay wajiyada hore ee aan soo aragnay bal hada ha socod idilkood haween kaba tan ku ursamaa asagay adan
harsado gayaha uga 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 hadaba meesha ay imsoqun oo qof bay isugu yimi wa hastaayir wa feeska soo qoraa wallahi wa fintiis wariya waxaan arkayna musul muso umar sidoo kale waxaan arkayna marwadiisa hodan abdirahmaan alaay ciisek waxaan sidoo kale arkayna maxamed xabakaal ciiro iyo marwadiisa ifraax hargeysa waa caasimada bisidada hoygi fanka oo hoygi fanka oo nool soconaya waayahay sidoo kale waxaan arkayna cabdikariin calisha sidoo kale waxaan arkayna axmed arshe sidoo kale waxaan arkayna dadku aad bay u badayeen clipka tayran ku qabtay intaas imi ku jiga qabtay sidoo kale halka waxaan ka arkay anshax yana ilaawin oo isagana bartaas ayan ka arkay barka muqaalka uun sii deenina dad badan baan meesha ka arkay oo runtii aanan soo koobi kareen markaa ku soconayna inda hadeeqay wariyaha idinka inda hadeeqay waa filaya kulli doobku iska badan yihiin in doobka laga yara xishoodo way qurux badan lahayd mid aan idin gudbinayo doobkan aad ka yara xishootaan bay ahay oo ku kaa kiciseen waayahay waa hoygi fanka meesha waxa la jumeera macnaa waxa arkayse badan oo lagu soo duubay marka waa hotel waa casho waxaan filayaa sidoo kale macnaha meelaha wax lagu yara duubana oo dadku aad ay u jecel yihiin fanaaniintuna waa ay tahay oo way qurux badan tahay meelba meesha ka qurux badan tahay bu fanaan kasta jecel ama qof kasta jecel inuu jawi ku soo qaato ama wax ku soo duubo waayahay muqaalka tii ku soo joojinayna balse inagu muqaalka in reaction ka bixineyna muqaalku si fiican ayey macnaha sida loo duubay tahay ayey lahayd aad u qurux badan waqti badanna way la geliyay sidoo kale ereyada aad bay u fiicnaayeen sidoo kale labada fanaan codka sida talantaaliga la isku yidhaarsan yahay Cabdiraxmaan Cadiidooday iyo Hirat ina talayaado ama Hirat what's mean Hirat waa Ethiopian wulibana waxa la baxan jecelahay Hirat iyo waxyaabaha oramada waayahay ahna qoomiyadda ugu badan Ethiopia marka sida aawadeed waxba aan lagu mashquulin waxba inta Soomaaliyeed aan la gurin inatani macnaha Soomaali way dhaleen abtiba looyi laakiin yaa lagu si taraarixin dadkii ku mashquulay jiray dadka jirkooduna ayaguna way hareen waxay ka oran lahaayeen ba balse inagu ama ha noqoto ajaanib ama ha noqoto jaarkeena ama ha noqoteena Soomaaliyeed marnaba jirkeeda inaan ku mashquulno way naga xaaraan ama way naga ceeb aad iyo aad baa maasatiin way inoo kala dadba isma qaldan buux islaay muqaal muqaalka ku xigeen ku kulano iyo waqal oo hadan lacala dalka wax ka noqdo aanu yeeritoon macnaa bilad weyn oo guriga gali kari weydi aya ku rari doona habka dalka iyo dhulka dadka u jecelaysiinayo waqtina u gelinayo waa maasatiin bye bye.